waxaanu gelaynaa qodob ka mid ah qodobada xeerka xisbiga oo ah guddoomiyaha iyo ku-xigeenada in shirweyne xisbi lagu doorto tii baynu hadda geli doonaa. Inta aynaan gudagelin guddida qabanqaabada ee hore waxay soo martay oo hawlaheeda ka mid ahaa diyaarinta wixii looga baahdo cidda u tartamaysa guddoomiyaha iyo ku-xigeenada. Runtii way iska jiraan hadallo ah, waa aroos, waa cid baa loo tumayaa, waxay markhaati ka tihiin muddo inaynu ku celcelinaynay tartanku inuu furan yahay, cid kasta oo ka mid a xubnaha xisbiga inuu u furan yahay, xataa maaha golaha dhexe, golaha dhexe musharaxiinta oo qudhow u furan yahay, musharax madaxweyne iyo ku-xigeenka unbaa golaha dhexe, qofka golaha dhexe uu furan yahay. Laakiin kani wuxuu furan yahay qof kasta oo xisbiga ka mid ah oo xubinka ah oo ergada shirweynaha ka mid ah. Waad ogeydeen muddaanu soo wadnay, muddaanu u qabannay, muddo bila baanu lahayn, hala soo xeraysto wixii macluumaad, wixii looga baahan yahay ee shuruuda ah, dabaajiye lacag baa lagu xidhay, waayo waqtiyo hore waxa inaga soo maray shirarka hore markay kusoo maray waynad ka faa'iidaystaa wixii kusoo maray. Sidaa daraaddeed, iyadoon cidna laga xidhin, cidna loo diidin, qof waliba uu u tartami karayay guddoomiyaha xisbiga, qof waliba uu u tartamayay guddoomiyaha ku-xigeenka xisbiga ee koowaad, qof waliba uu tartamayay karayay ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraadba, oo cid ka xidhneed aanay jirin, waxay ku soo urureen 7 xubnood ayaa u tartamay, ayaa annaga noo keenay waxaanu uga baahanay ee ahaa shuruudihii. Guddoomiyaha xisbiga hal shaqsi ayaa noo keenay cid kulama tartamin, cid kale oo keentay ma jirin, xataa cid aanu ka diidin ma jirin. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka afraad baa waxaa soo doontay 3 qof. Waxa wareeggii labaad u soo gudbay oo shuruudii soo buuxiyey 2. Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahayna u baryaynaa inuu barakeeyo, Ilaahayna uga baryaynaa inuu if iyo aakhiraba wanaagga xisbigiisa u galay mid ka badan siiyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo tanaasulay. Sharaf bay u tahay, karaamay u tahay, abaal xisbigiisu u haya bay u tahay, abaal aynu wada hayna bay u tahay, taariikhu xisbiga ku leeyahay bay ku tahay, waa raggii hore xisbiga, waa gole deegaan buu ka soo bilaabay, ilaa maanta halkaas u joogaa. Wuxuu gartay inay cid kale maanta meeshii buuxiso ayuu gartay. Aad iyo aad baanu mar kale ugu mahadnaqaynaa dhammaanteenna, aanu wada ducayno Ilaahay inuu fi aakhira barakeeyo isaga iyo ehelkiisa iyo ubadkiisaba. Sidaa daraaddeed, waxaa u tartamay halkaan u soo hadhay hal shaqsi baa u soo hadhay. Ma jirto cid iminka halkan la odhanaya ka tartamaya. Dadkii hore shuruudaha soo buuxiyey ee faylashoodu ay bisha furnaayeen oo keliya unbaa halkan laga soo jeedinaya in loo codeeyo. Waynu gudageli doonaa guddoomiyaha xisbiga. Waxaa isu soo sharaxay guddoomiyihii hore ee xisbiga ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isu soo sharaxay. Marka waynu bilaabaynaa cidda ogol inuu 5 sannadood ee soo socda guddoomiyaha xisbiga ahaado Mudane Muuse Biixi Cabdi gacantaa taagto. Waa unanimous weeye 5 sannadood ee soo socda guddoomiyaha xisbiga waxaa ah Mudane Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga waxaa isu soo sharaxay oo isna noo keenay shuruudii soo buuxiyey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee koowaad
مدني وزير محمد كاهن أحمد محمد كاهن عدة أقول إنه شنت الصنادل صوص على النقود قدومي كحنك هذا الحسب جا قعدت هتكت ويا الدتشية وصيدو كلا ويوناني مسوي قدومي كحنك اللبات لبات وحوش الرحان وإيش نشر ذي سب حيي مدانة أحمد عبد الحسين أحمد عبد الدارع ويا فرنستا إساقونا ويوناني مسوي قدومي كحيقينك أفر صدحات وحوش الرحان مدانة حسين آذان عد غورينا حيل كانوا هاي كعان تلتاك ويا رسو وصيدو كلا إسنا قدومي كحيقينك أفراد وحوش الرحان وأن عدل الله الرحنين مدانة وزير محمد حسن سعد ساجن كعان تلتاك waye gacanta dhiga halka waxaan ugu dhamaaday masguudoomiyey ku xigeenada xisbiga laga bilaabo maanta oo ay bishu tahay shantii bisha xisbiga kulmiye wuxuu yeeshay maamul shan sanadood oo cusub si wadi doona hadii Ilaahay caafimaad ku gaarsiiyo guddoomiyaha ku xigeenka koobaad labaad saddexaad iyo afraad oo ah ragga halka soo safan halka fadhiya ciddiiday cid ka amustay midna ma jirto waxa aan ugu mahadnaqaynaa ergada halkan fadhida sida karaamada iyo sharafta leh ee ixtiraamka leh ee codkooda u muujiyeen waxaanu ku daraynaa berrito shirku uu soconayaa waxa la asixin doonaa xubnihii golaha dhexe waxaanu codsanaynaa mar haddii iminka la garanayo golaha dhexe sida deegaamada ama gobollada u kala leeyihiin in la soo xulo waa dardaaran in la soo xulo dad xisbiyahana in la soo xulo dadkii xisbiga lagu yaqaanay in la soo xulo dadka aan lagu aqoon boodboodka iyo duulduulka iyo socodka iyo maalinba xisbiga inay iska iibiyaan waxa kale oo aan ku dardaarmaynaa deegaan waliba uu garanayaa tirada uu leeyahay boqolkiiba labaatan buu ku dhufanayaa oo hablo dumar kasoo dhigaya dumar lagama qaban doono yaynugula soo lugoyn tirada la siiyey ciddii dumarka loo qoondayay aanay ku jirini yaynugula soo habsaamin iminkaba waaye waxaan u dhiibayaa iminkana oo afka قدوميه يكو حقين هذا حسب قواضي دونا مدحوينا جمهوريه الصومالي الان ونقين دونا بسم الله الرحمن الرحيم ما انت وحيلتها الشرعي بان وحد دي سيدي محاق قرى هذا تدكي هوري ادو هدي تريد ورديري ما انت كلمة ما هدا قمارو كعي انوكا وكيرا gudoomiye ku xigeenka koobaad ka labaad ka saddexaad iyo ka afraad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ergadan iyo bulsho weynta kulmiye oo muddo 18 sano aan ku jiray fulintooda iyo hoggaankooda iyo gudoomiyahooda intayda badani oo intaaba nagu dulqaatay naguna aaminay xeelka xisbiga maantana xilka culusna saaray aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ergada iyo taageerayaasha kulmiye oo dhan waad mahadsantihiin waana karaamayseen xil culus baa noo dhiibteen waxaad noo soo raacisaan duco iyo inaad talada iyo taageerada nala ag joogtaan haddaanu qaldanana saxdaanuna qabataan annaguna aan adduun qabsoono saasaynu xisbiga ku wadanaa hawshiisa qodobka labaad kulmiga waa xisbi ballaaran waxaa kaloo nala qabanaysaan xisbiyadu waa meel arrin lagu gorfeynayo la iskaga hor imanayo ra'yi kala duwan la midaynayo waxaanu jecel lahay cid kasta oo ra'yiga wadata laga bataa
inay u dulqaadato oo u hoggaansato kulmiye badalkiisu halkuu maray hadii kale kulmiye dhaba maaha haduu ka xanaaqo codka la iga batay oo ka dudo kulmiye dhaba maaha anaga hadii uu naga wax naga tirsadana wuxuu leeyahay golaha dhexe mustanbeedkiisii taageerayaashii intuba ciddii wax qoosata inaynu waarino oo nu iswadanno ku cadho ku maqan iminka iyo ku joogaba iyo ku cadhoon doonaba inay xeerno ahaata xisbiga in la ysku wado uu sidaa hadu qaranka ku hoggaamiyo oo ogaadaan taageerayaasha kulmiye inuu qaranku laba goor cod aqliibada ku yidhi ina hoggaami xisbiyadii koroo jooga iyagoo qarankana u turaaya inaynu taa ilaalinaaba waajib oo la xusuusnaado mar waan ku dardaarmaya waxaa kaloo doonaya inaan ka caddeeyo sida xeerka qodobka afar iyo tobnaad ee xeerka afar iyo tobnaad iyo xeerka xisbigu dhisayaan inaan halkan ka caddeeyo labadii goor ee aan laga dooran lahaa aan isu taagi lahaa guddoomiyaha kulmiya labadiiba waa la igu doortay waanan isu taagay waxaa hubaala haddii alla yidhaahdo doorasho dambe anoo oday ka haddii ilaahay caafaad nagu gaarsiiyo oon tartan ku jirin inaan xisbiga ka mid noqo doono taasina waa caddahay xisbiga guul baan u rajaynayaa iswadasha aan u rajaynayaa qaranku kalsoonidu ina siiye inay sii kordha mooye inaanay hoos u dhicin baan rajaynayaa intaa xisbiga laga arkaan ayaan rajaynayaa cid kasta oo dhexdeenna wax ka tirsanaysana waxay noo baahan nahay inaan iswadanno isu waarino kala garabsanno duulduul waynu ka weynaanay xisbi ahaan duulduul iyo fudayd iyo cadho deg dega waynu ka weynaanay intaasaynu soo marray xisbigu waa waayo arag taasina waan ku dardaarmayaa aad iyo aad baa mahadsantii wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu